nolosha sideedaba waa sida aad adigu aad u aragto qof walibana si gaara ama si ka duwan sida qofka kale ayuu arkaa marka nolosha anigu sidaan u arko ayaan idin sheegayaa faadmo ahaan anigu nolosha waxaan u arkaa inay tahay safar inay tahay hadiyad inay tahay imtixaan inay tahay fursad inay tahay inay tahay falcelin xaaladayda gudaha ah ama wixii aniga gudahayda ku jira falcelinteeda inay tahay marka anigu nolosha sidaasaan u arkaa idinkuna sidaad u aragtiin mar walibana waxa aan muxuu ahaa aan dadka kula taliyaa ama aan kula taliyaa qofka i weydiista talo ama ila sheergaraya noloshiisa maalinta ama noloshiisa xaaladeed ama waxaan kula taliyaa qofkaas haddii aanad habi ku ahayn meeshaad joogta ama waxaad qabanaysid faraha ka qaad haddii aad dareemaysid inaad ku faraxsan tahayna ku adkayso oo sii jooga halkaas oo maxay heeday ka midho dhali laakiin inta badan dadku way i weydiiyaan waxay weydiiyaan tala i weydiiyaan dadkan asxaabta nahay dadkan isla shaqayno markaa dee ciddii aniga tala ila timaada ama waxay weydiisa waan u jawaabaa anigoona xumaanna iga ahayn xasadna igu jirin gudahaygana ilaahay og yahay si daacadan qofka ugu jawaabaa marka qofkaas hadduu iga xanaaqayo iyo hadduuna iga xanaaqayna wallaahi ma sii keer garaya anigu waayo qofkan isaga ii yimiday qofkan isaga i weydiistay talo qofkan isaga i weydiiyey ra'yi aniguna ra'yigayga si daacadan ugu sheegaa ama qofku ha qaato ama yuuna qaadan marka isaga u taallaa marka faaduma ahaan aniga naftayda yaa waxaan u arko nolosha waa shantaa qodob ama aan idii soo sheegay imika muxuu ahaa markaan dareemo cidhiidhina ama aan wax i cajabiyo ama aan murtaax ku ahaan waayo si fudud waan ka tagaa anigu marka idinkana qof walba da isaga u taala ikhtiyaarkiisa isaga garanaya waxay dan kaa soo galaysa waxay dan kaa soo galayna waad kala garanaysaa mar walibana qalbigaaga iyo niyadaadu saafi ha kuu noqdaan ilaahayna kugu garab galayaa waxna kuguma adkaanayaan mar walibana waalidkaaga ducada ka qaado si ay albaab kastaba kuugu furmo oo ilaahayna kuu sahilo oo ku yasiro maca salaama halkaasaan kaga baxayaa tanna